السلام عليكم ومركلي برنامج كينا موقتهي برنامج كموقتهي وحمانت أصفر يا ودن كجبان Apply heading 230 runway 27 left clear for takeoff دامان ركابك ديار كواه إني صوب بغضان ودن كجبان waxaa lagu wargelinayaa in diyaaradda RBX ee duulimaad lambarkeedu uu yahay ma ogaata 4 ay diyaar u tahay inay hawada gasho hadaba soo dhaqso intaan laga buuxin kursigaaga Allah mahad iskale oo na keenay waddanka Japan laakiin u yara kaadi horta salaanta Japaneeska maxay ahayd aan soo xasuustay suuq ha watashiyano mayawa Hassan des idima aflaga dunida waxaan ula jeedaa magacaygu waa Hassan moogtahay daawado ama dhageysto in magaca Japan uu ka soo jeedo Nihon ama Nippon taas oo macnaheedu tahay dhulka ay cadceedda ka soo baxdo dadka reer Japan waxay rumaysanayeen muddo aad u fog in waddanka Japan uu yahay waddanka ugu horeeya adduunka oo idil ay cadceedda ugu soo horbaxdo ma soo ogtahay daawado in waddanka Japan uu yahay jasiirado aad u tiro badan Japan waxay ka kooban tahay 6,802 jasiiradood rumayso ama rumaysan ma ogtahay in magaalooyinka Tokyo iyo Kahoma oo kaliya ay ku nool yihiin dad gaaraya 3 milyan haddii waa 3 milyan waa halka ugu shacbiyada badan dunida oo idil Tokyo iyo Kahoma waxay xarun u tahay in ka badan 500 oo shirkadood oo kuwa caanka ka ah caalamka oo idil ma ogtahay in dadka reer Japan ay yihiin dadka ugu cunista badan kaluunka ama malayga marka loo eego dadka kale ee dunida ku nool in ka badan 17 milyan oo tan oo kaluun ah ayaa lagu waliimeystaa sanad waliba dalkaasi Japan ma soo ogtahay in Japan uu yahay waddanka ugu weyn ee dhoofiya cunto badeedka ama waxa afka qalaad loo yaqaano seafoodka ma ogtahay daawado ama dhageysto in dunida waxa quruxda loo yaqaan cid waliba si gaar ah u garanayso ma soo ogtahay waxaad adiga foolxumada u aragto ay dad kale qurux iyo soo jiidasho u arkaan wixii aad qurux u aragtaana adiga iyaga ay foolxumo la yihiin taasina waa kala duwanaanshaha abuurka Alle ma ogtahay in gabdhaha reer Japan ay qurux u arkaan ilkaha lakabka ama ilkaha raarman gabdhaha reer Japan waxay tagaan goobaha ilkaha lagu daaweeyo si ay qaliino ugu soo sameeyaan ilkahooda kadibna ay ilkahooda midba ay dhinac ka soo raarmiyaan waxay u garanayaan arintaasi yaiba war ileen anaga yaab aragnay mayaabo waa alla weyne ee bal eega maanta sidaan u joognay ilka raarman ama ilka lakab leh oo aad moodo wixii ay ugu yeeri jireen fan bayer oo dad cun ah miyay qurux inooga dhigeen haddana bal eega hadda qoftaan waaba qoslaysaaye ha qoslin waa yaabki yaabkiis ee weli quruxda ayaan laysla fahmin waxa ay tahay ma ogtahay daawado ama dhageysto in dadkii hore ee reer Japan ay dhaqan iyo caado u ahayd inay ilkahooda mariyaan waxyaabo madoobeeya ilkahooda ilkaha cad waxay u arkeen inay tahay wax aad u foolxun waxayna dhaqankani u garanayaan ohoguro dhaqankani waa mid aan weli ka suulin isla dalkaasi Japan ma ogtahay daawado in moobeelada lagu iibiyo waddanka Japan 90% ay yihiin kuwa aanan biyuhu gelin sababtu waxay tahay in dhalinyarada reer Japan ay taleefoonada adeegsadaan xitaa kolkii ay qubaysanayaan ama ay meeranayaan
horta intaanan qodobkani u gudbin, weligiin ma aragteen oo ma maqasheen dad kugu yiraahda saaxiib, adiga dadkii aad la socotay dhammaantood waa ay geeriyoodeen, adigana maxaad iyagaasi ula geeriyoon weyday? Maxay tahay sababta aad isku soo badbaadisay? Yaab badana, meeshan jaamacadda xaasinimada ee Osaka ayaa shahaado laga sitaa. Ma og tahay daawadow ama dhagaystow in dadka reer Jabaan oo dhan ay ugu yeeraan Masabumi Hasono nin doqon ah? Hasono waa ninka keliya ee reer Jabaan ee ka badbaaday shilkii markabkii Titanic. Waxay ninkani ku eedeeyaan inuu ahaa doqon sababtoo ah waxay ku sheegaan mid geerida ka cabsaday, oo waxay dhahaan waxay ahayd inuu la geeriyoodo rakaabkii isaga markabkaasi la saarnaa, waxayna Jabaan u noqon lahayd geeridiisa mid sharaf leh. Sharaf kulaha, ma inaan biyo ku harqama ayaa sharaf ah, weligeedba sharafta iska maqnaato. Aniga oo dadaali kara oo ka baxsan kara libax badeedka iyo barafka qabowga ah ee habeenkaasi dhacayay, miyaan isdhiibayaa? Alla sheeka badanaa dadka reer Jabaan, weli maanan idin fahmin. Halkaasi ha inoo kala joogta adeerayaal. Ma ogtahay daawadow in waddanka Jabaan shaqaalaha loo ogol yahay inay muddo daqiiqada ah soo gami karaan, yacni inay indhaha soo guduudsan karaan? Qof waliba oo reer Jabaan ah waxaa dhaqan u ah inuu ku indho guduudsan karo halkii ay markaasi kaga qabato, sida tareennada, goobaha lagu nasto, iyo dariiqyada halkii ay kaga qabataba. Ogow, marnaba cabsi kama qabaan dadka reer Jabaan tuug iyo jeebsiib. Ma og tahay daawadow in waddanka Jabaan bisadaha ama mukulaalaha madow looga arko wax wanaagsan oo nasiib wanaagsan sheega, halka dunida qaarna looga arko wax balaayo ka dhacday oo qumayo indharuug ah? Ma og tahay daawadow ama dhagaystow in waddanka Jabaan laga cuno hilibka fardaha? Mase og tahay in hilibkaasi fardaha la cuno iyagoo ciiriin ah ama qayriin ah, sida uu qof walba u garan karo? Waxay ku magacaabaan hilibkaasi basaashi. Mase og tahay daawadow in fardaha duqoobay ama howlgabka noqday in loo suuq geeyo isla waddankaasi Jabaan si loogu weliimaysto? Faras hilibkiisa cun ah oo haddana ciiriin ah waa taashi waa dobotsose nomono oo tabata kunaides. Dhagaha ayaa taagteen ayaan filayaa, wallaahi wax kale kuma dhihine ee waxaan ku yiri ma cuno hilibka xoolaha. Waxa keliya oo aad kaga fakan karto reer Jabaan waa inaad sidaasi ku tiraahdaa. Ma og tahay daawadow ama dhagaystow in suuqa ugu weyn ee adduunka lagu iibiyo kalluunka ama malayga uu ku yaallo waddanka Shiinaha, gaar ahaan caasimadda Tokyo? Waxaa suuqaasi lagu magacaabaa Sakuji. Ma og tahay in dadka reer Jabaan ay ka fogaadaan adeegsiga tirada nambarka 4 oo ay u garanayaan shi? Waxay sheegaan in tiradani iyo ereyga dhimashada ay isku dhawaaq yihiin, sidaasi darteed waxay nambarkani ku sheegaan mid balaayo ah. Sidaasi oo kale, markaad fuulayso fooqaqa ama dabaqyada dhaadheer, marnaba kuma arkaysid wiishka ama liftiga dadka qaada nambarka 4 oo waa laga booday. Ma og tahay daawadow in waddanka Jabaan uu yahay waddanka keliya ee loo adeegsaday hubka gumaadka ba'an geysta ee nukliyeerka? Kumamoto waa magaalo ka tirsan dalkaasi Jabaan, waxay ahayd halkii ay doonayeen Mareykanka inay bambada nukliyeerka ku duqeeyaan. Laakiin waxaa Kumamoto xilligaasi isku qariyey ceeryama ba'an, kadibna waxay Mareykanka go'aansadeen inay duqeeyaan Hiroshima. Ma og tahay daawadow ama dhagaystow in dadka reer Jabaan ay ka caroodaan inay qaataan lacagta shuruurka ama bakshiishka loo yaqaan? Maqaayadaha ku yaala waddanka Jabaan waxaa ka mamnuuc ah inaad bixiso bakshiishka. Sidaasi oo kale, tagaasida ka shaqaysa waddanka Jabaan, haddii aad u taagto lacagta bakshiishka,
waxaa laga yaabaa in darawalku uu kugu yeero booliska ama uu isaga laf ahaantiisa ku aflagaadeeyo. wallaahi waa wax fiican. arkuwan yaa soomaalida ku waalatay sharuurka iyo bakshiishka u geeya si ay wax ugu soo bartaan. qof waliba oo reer Jabaan ah waxaan dhididkiisa ahayn inuu cuno ma doonayo. soomaaliya inaguna waxaan maraynaa inaan iibsano sharafteenna, diinteenna, dadnimadeenna, dhulkeenna, baddeenna, duurjoogteenna, waxeenna. waa inoo mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. barnaamijka ma og tahay maanta wuxuu marti ku ahaa waddanka Jabaan. qofkii doonaya inuu dib ugu laabto dalkiisa haddaba ha soo raaco diyaaradda RBX, dib ayaan ugu celinayaa dalkiisa. waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji, waxaan idinku macsalaameynayaa. saayo noora nabadey. Waqtahay timaadana.